waxaan halkan u joognaa shir ay qabanqaabisay UNFPA oo ay ku saabsan hooyada iyo dhallaanka kaas oo runtii meelaha emergency-ga oo sidii IDPs-ka loogu talagalay waxaana maalgeliyey hay-adda King Salman ee qoteeya Sacuudi Carabiya taasoo runtii aan uga mahad celinayno in oo ay mataqaanaa meeshaas muhiimka ah ay maalgeliso dabcan fulinta ay samaynayso UNFPA hay-adda Sodma waxay lahaan doontaa korjoogteynta iyo ilaalinta mashruucan ilaa uu ka hirgelayo uu ka dhammaanayo waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adda King Salman oo mar kasta oo meel kasta oo dhib ka jiraahi iyadu maalgeliso mashruucan runtii wuxuu muhiim u yahay waad ogtihiinoo hooyada iyo dhallaanka ilmuhu inta badan way ku dhintaan hooyadu way ku dhimataa arrintaasoo runtii dhib weyn ugu haysay arrimaha runtii qaxootiga iyo meelaha uu ugu daranna ay ka taagneed aad iyo aaday u mahadsan yihiin waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in soomaalidu ay ka bixi doonto dhibka ay ku jirto dee waad ogtihiinoo waxaa jiro barako aada u xoogan dadka dhibku saameeyey ama abaartu saameysay ama fatahadu saameysay 8 milyan iyo ka badan ayay marayaan aad iyo aad u mahadsan tihiin shirkan wuxuu ku dhammaaday guul annaga ka Sodma ahaana qaybteena waa ka qaadi doonaa aad iyo aad u mahadsan tihiin